kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan Heel Shacab TV. Fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si xoog ah ula wareegay gobolka Gedo iyaga oo doonaya in dalka Kenya ay kasoo qabtaan Cabdirashiid Janan oo u baxsaday shalay galinkii dambe halkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya war cusub ayay ka soo saartay xiisad kala dhexaysa isbitaal ay maamulaan dhaqaatiir u dhashay dalka Turkiga. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa Sheikh Shaakir oo shan qodob ka soo saaray doorashadii qoorqoor kuna tilmaamay doorashadaasi mid waxba kama jiraana. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ay wadaa qorshe ku aadan in ardayda Puntland la keeno magaalada Muqdisho si ay imtixaanaad u galaan. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka Soomaaliya kuwoodii ugu xasaasisanaa, waxaana ka mid ah wararka aan idiin soo gudbin doono Imaaraadka Carabta oo dhaqaalihii uu ka heli jiray Soomaaliya dhulka uu galay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku saleysan ee sida joogtada ah aad kala socotaan Heel Shacab TV. Heel Shacab TV mar walba waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Aynu ku horeyne, gobolka Gedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si awood ah ula wareegeen gobolka Gedo oo markii hore gacanta ugu jiray maamulka Jubbaland, iyadoona mas-uuliyiin u hadlay maamulka Jubbaland ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka si qasab ah ay ula wareegeen deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka baadigoobayaan Cabdirashiid Janan oo shalay gelinkii hore gaaray halkaas balse gelinkii dambe isaga baxay una gudbay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen oo warbaahinta u waramayay ayaa si kulul uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado gobolka Gedo, kaas oo hoostaga maamulka Jubbaland. Wasiirka ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday qabashada degmooyinka Beled Xaabo iyo Luuq oo ay saacadihii lasoo dhaafay si awood ah kula wareegeen ciidanka xoogga dalka, wuxuuna tilmaamay in magaalooyinkaasi ay hadda ka baxeen gacanta maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay isku ballaarinayso gobolka Gedo iyadoo ay doonayso in dana siyaasadeed ay ka fuliso halkaasi, danahaasna ay ka dhan yihiin maamulka Jubbaland sida uu hadalka u dhigay. Cabdi Xuseen Sheekh Axmed oo hadalkiisa sidii wata ayaa sidoo kale sheegay in Jubbaland aysan doonayn in gacanka hadal iyo dagaal uu ka dhaco gobolkaasi, islamarkaana ka digay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ay haatan ka wadaan halkaasi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa ugu dambeyn sheegay in dowladda Soomaaliya aysan doonayn in ay la dagaalanto Al-Shabaab balse ay rabto inay burburiso Jubbaland. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Shalay ayaa ahayd markii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda uu gaaray magaalada Beled Xaabo, kaas oo markii dambe uga sii gudbay dhinaca magaalada Mandheera ee ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay caalamka u dirtay warqad ku saabsan in ay codsanayso in booliiska Interpol oo Soomaaliya qayb ay ka tahay loo soo gacangeliyo Cabdirashiid Janan oo Amnesty International hore ay ugu soo eedeysay inuu geystay falal ka baxsan arrimaha bini-aadanimada, dad badan oo gabood fallo u geysteyna haatan ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya islamarkaana dadkaasi ay cadaalad doonayaan. Janan ayaa dhowaan waxa uu ka baxsaday guri ay ku haysay dowladda federaalka Soomaaliya, gurigaasi oo la sheegay in ay dowladda dayacday ammaankiisa, taasna ay keentay in safar badda ah uu ku gaaro magaalada Kismaayo kadib uu uga sii gudbo magaalada Nairobi, balse warka soo baxay Amnesty International ayaa lagu codsaday dowladda Kenya in ay ku wareejiso ninkaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si cadaaladda loo horgeeyo, balse Janan ayaa saacado kadib waxa uu isaga soo baxsaday magaalada Nairobi isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Beled Xaabo ee gobolka Gedo, balse markii uu ka warhelay in dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabanayaan magaalada Beled Xaabo uu socdo, waxa uu u baxsaday dhinaca magaalada Mandheera halkaasi oo cidii ay ugu wardambeysay mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda Kenya.
isla wararka naga soo gaaraya gobolka Gado ayaa sheegaya in ciidamo heer federaal ah ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmooyinka Beledxaabo iyo Doolow ee gobolkaasi. Ciidamada federaalka ayaa la wareegay Doolow shalay galinkii dambe halka Beledxaabo ay la wareegeen xalay saqdii dhexe, sida ay noo sheegeen ila wareytiyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee howlgalkaasi hoggaaminaya. Ciidamada ayaa sidoo kale gacanta ku haya garoonka diyuuradaha Doolow oo muhiim u ah guud ahaan bayso socodka gobolka Gado. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii tagay ciidamo waxa ay ku daabulaysay gobolka Gado oo qorshuhu ahaa in si buuxda ula wareegto, taasi oo qayb ka ah qorshe ballaaran oo ay gacanta ugu wada dhigayso deegaanada Jubbaland. Qabashada Beledxaabo iyo Doolow ayaa micnaheedu yahay in dowladda iminka ay si buuxda gacanta ugu hayso dhammaan degmooyinka waaweyn ee gobolka Gado. Arintan ayaa imaaneysa iyada oo degmada Beledxaabo uu gaaray wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday guri ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku ilaalinaysay muddo dhowr bilood ah, isagoo gaaray Kismaayo islamarkaana Nairobi u sii gudbay. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan weli war ka soo saarin ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee la wareegay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gado. Markana haddii aynu eegno dhanka iyo maamulka galmudug, weli kala tagnaan siyaasadeed ayaa halkaasi ka jirta, iyadoo saddex madaxweyne iminka maamulkaas uu leeyahay, mid kastaana si gaar ah u sheeganaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah. Baarlamaan ayaa jira sidoo kale. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wada sugan laba baarlamaan, laba madaxweyne iyo laba gudoomiye baarlamaan. Sheekh Shaakir Cali Xasan waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sheegtay in madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland ay yihiin kadib markii dhowaan ay ku doorteen magaalada Dhuusamareeb xildhibaano Ahlusunna Wal Jamaaca ay soo xuleen. Madaxweynaha galmudug ee Ahlusunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo qoraal uu soo saaray uga hadlay doorashadii bishan horaanteeda ka dhacday magaalada Dhuusamareeb looguna doortay madaxweyne qorqor, madaxweynaha galmudug ayaa ku tilmaamay doorashadaasi waxba kama jiraan. Sheekh Shaakir ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadaas, isla markaana ay ahayd mid aan waafaqsanayn dastuurka galmudug iyo kan Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale beeniyey inuu jiro wadahadal u socda isaga iyo dowladda dhexe, taasi oo uu ku qeexay dacaayad ay faafinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono midnimada galmudug iyo sidii loo adkeyn lahaa guud ahaanba amniga deegaanada maamulkiisa. Waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga iyo shacabka galmudug in ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara iskahor imaad. Sheekh Shaakir ayaa ugu dambeyn ku wargeliyey maamulada iskuulada galmudug inaysan ogoleyn in ardayda loo adeegsado arrimo siyaasadeed, looguna gudbin karin wararka ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada galmudug, isagoo sidoo kale ugu baaqay guud ahaanba dhinacyada kale ee siyaasadda in ay ka feejignaadaan wax kasta oo iskahor imaad abuuri kara ciidamada qalabka sida ee galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu si gaar ah uga codsaday in ay ka fogaadaan tallaabooyin kasta oo amniga wax u dhimi kara. Xagga iyo gadana, war iminka ina soo gaaraya waxa uu sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo gaadiid haatan ay ka dejisay gobolkaasi. Sida ay sheegayaan wararka halkaasi inaga soo gaaraya, diyuurad siday gaadiid dagaal iyo hub fara badan ayaa lagu soo waramayaa inay saakay ka dagtay garoonka degmada Doolow ee gobolka Gado. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in diyaaradaasi ay ku ambabaxday safar degdeg ah, ayna ka dhooftay garoonka Aadan Cabe ee magaalada Muqdisho. Sida ay ogaadeen warbaahinta gudaha, gaadiidka iyo hubka faraha badan ee la geeyay halkaasi ayaa loogu talagalay ciidanka dowladda ee dhowaan gaaray gobolka Gado, gaar ahaan kuwii xalay la wareegay Luuq iyo Beledxaabo. Dowladda federaalka ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay xoojisay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Jubbaland ee ay ka wado koonfurta Soomaaliya. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyadoo Jubbaland ay ka digtay ciidamada lagu daabulayo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gado. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda oo sii xoojiyay khilaafka kala dhexeeya hoggaanka sare ee Jubbaland.
arrimahan ayaa sidoo kale ku soo aaday iyadoo shalay wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan oo baxsad ah uu gaaray magaalada Balad Xaabo ugana sii gudbay magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya iyadoo dawladda federaalka ee Soomaaliya mar walba ay isku dayayso sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd Cabdirashiid Janan oo ay ku eedeysay inuu yahay nin dambiye fara badan geystay isla markaana dambigaasi la doonayo in cadaaladda loo horgeeyo. Ugu dambeyntiina, dhaqaalaha Imaaraadka Carabta uu ku heli jiray gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in hoos uu u dhacay. Shirkadda duulimaadyada Itihaad ayaa joojisay dayuurada fara badan oo u dalbanaa isla markiiba markii ay ka wareeshay in dhaqaale fara badan uu ka lumayo. Itihaad oo dhaqaale ahaan liqliqanaysa ilaa iyo muddooyinkii ugu dambeeyey isla markaana dib u habeyn la doonayo in lagu sameeyo ayaa meelaha dhibaatooyinka ay kasoo gaareen waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Imaaraadka dhaqaale fara badan uu ka heli jiray. Waxay shirkadan lumisay $5 bilyan Mareykanka 3 sanadood ee tagtay, waxayna doonaysaa inay wax ka qabato qorshe xumada siyaasadeed ee haatan jira. Bilowga 2019-kii Itihaad waxa ay u dalbanaayeen in ka badan 150 dayuuradood oo ay ku jiraan noocyada A321 iyo A350 xariijin 910 oo ah dayuuradihii ugu dambeeyay ee dunida laga isticmaalo. Wahagaag daawadayaal, intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tirsan yahay waa taageeradaada.